wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amar u dirtay ganacsatada ku dhaqan maamulkaasi Jubbaland ee u aasada in ay qaataan ruqsadda ay bixiso wasaaradda. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka duuleysa mabda'a wasaaradda ee ah fududeynta ganacsiga iyo sharciyeysiinta waxay wareegtu wasiir ku soo saartay qodobada hoos ku qoran. Kow, dhammaan ganacsatada waa in ay rusqadda ganacsiga ku qaataan waqtigiisa. Labo, qofku waxaa loogu baahan yahay muddo 15 cisho ah inuu ku qaato shatiga dhicitaankiisa kadib. Saddex, qofkii ku imaan waaya muddadaasi uu ku dhacay shatigiisa waxaa lagu ganaaxayaa qodobadan soo socda. Wuxuu mutaysanayaa ganaax lacageed oo dhan 500% qiimaha guud ee rukhsadda. Waxay muddada rukhsadda ugu bilaabanaysaa maalintii ay rukhsadda ka dhacday ee aan ahayn. Ciddii jabisa qodobada kor lagama ogolaan doono inay la soo baxaan badeecadahooda, waxayna mutaysanayaan ganaax lacageed iyo mid xayiraad badeecadahooda ah. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada reer Jubbaland inay u hoggaansamaan awaamiirta kor ku xusan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.